دوسيدا البحرين وحنا بلاوي الناس بسم الله ما يسكر عرس كربايد دريت كان صار مين كربايد دريت كان كسر يعني ما نسكر عرس بركان كان ما نسكر عرس فاقو ميمسني أنا تغنى بروبر تسكودا أستاهل موجود أنا كلا صار ده يعني كوا عز مستو كمان ما نسكر عرس غلوكوز غلاكتوز فركتوز and bentos ko switch around to ribos sugar ana arme structure ko di single to circle do yi ana so shaqay monosaccharides ma kala kala saaray loo tigeliyo carbon code to carbon of the atom kay ka koobay en waxan kala soo qaadanay general formula monosaccharides waa CH2O times N into 1 dhaxa samayn 3 to 10 maanta waxaan eegna marka laba monosaccharide isku darsamaan waxa samaysma dhaysakar laba sonkor leey marka mar horan taariifinina wuri waxaan ku jirnaa carbohydrates dhamaantood waa energy ba soo saaro source of energy een markan ka moodiyo monosaccharides ku source of energy dhaysakarides ku leftigu source of energy ku structure role kaana maanta arkayna dhaysakarides ku iyagu xal u dhada waa two monosaccharides joined together two monosaccharides waa laba monosaccharides ku xirsan isku darsan marka laba isku darsamaan dhaay waa laba trimers falgalka isugu darsamaan waxa loo yaqaan condensation reaction oo falgalada inta badan ku sameeyaan biological molecules een falada condensation reaction falgalka biyo ka saarid oo biyo ka baxaya een meesha biyo ka baxayna arki doona waxa loo yaqaan removal of water marka condensation reaction ka ay ku sameeyaan laba monosaccharide isku darsamay molecule of water ka baxaya dabarka isku xidhay labada monosaccharide waxaan u bixinaynaa glycosidic bond ama glycosidic linkage marka qaad wada linkage laakiin iyo bond isku mid ah en dabarka sameysho ka sameysmo aan arki doona carbon 1 iyo carbon 4 laba monosaccharide dhexd buu sameysma dhaysakarides marka la jijibinayo waa la kala jibiyaa sahan dhaysakarides ko sonkoraha ay noo isticmaalo ayaa kamid ah marka la dhaashido ayaa la kala jibiyaa rationka ku burburto hal ay qanaa hydrolysis ku xal weeyaan addition of water oo wuxuu xaqsi ku yahay in condensation reaction ka hydrolysis in marka laba oo aan arki doona halkan baan ku isku laba monosaccharides ku dareyna labada markan isku dareyno in laba waxaan isku darnay laba glucose baan isku darnay glucose aan isku darnay waa alpha waxaan ku garanayaa carbon ka hydrolysis waxaan qoray oo hoos ku dhigay in waa alpha laba alpha glucose baan isku dareyay labadaan alfa glucose markan isku xidno sida caadiga ah sawirbay ino sawirnay dabarku halkaas ku dhax sameysmay halkaan blastamir labada isku sameysmay dabarku halka biyo ka bixi doonaana waa halka markan inta isku xidno waxa isku xidmaya carbon 1 ka as iyo carbon 4 ka labada dareeska halkan baan arnaa carbon 1 ka carbon 4 ka isku xidno dib baan soo sawirnay laakiin markan hydroxide isku man muujinay maana muujinay hydrogen si ay meesha aanay wixii dhanba aan isku khalkhalayn een halka molecule ka biyo ka dhaxbaxayaan waa halkan halka hal oxygen ba ku saarnaysa hadin baan isku dayna halkan aan sharaxno halkan hydroxide baan haysanaa oo carbon ka hoos ka dhaxan halkan carbon 4 ka hydroxide baan ka dhaxan intaasna ka saarnaa laba hydrogen hydroxide ka hydrogen ka saarnaa meesha maxaa ku saaray waxa ku saaray oxygen taas saaray sawta oxygen saaray sawta intana waxay sameynayaan intana waxay sameynaysaa biyo ay sameynaysaa biyo biyahan aan ku soo noqonay waxa sameynaysaa inta marka falgalkaas loo bixiyo condensation reaction condensation waa biyo ka baxay carbon 1 ka iyo 4 ku isku xirmay okay dabarka halka isku xirmay ka sameysmay dabarka halka ka sameysmay dabar baa sameysmay oo halka dabarkaas ku xiray carbon ka carbon 4 ka dabarkaas baan u bixinaynaa glycosidic bond amka dhaysakarid bay noqoto waa isku xirdan yihiin laakiin marka hore isku ma xirnay labada hydroxide ay isaga sab xirmay marka biyo ka dhaxbaxay oxygen ka tanba meesha ku soo hadhay molecule of water banaahay u baahan okay hadaba waxaan imaaneynaa dhaysakaridiska markan aragnay qaabka isku xirmayaan ku ugu caansan nagoo eegna most common monosaccharideski adeegsan tusaale ahaan equation isku qaabkan u dhigma glucose iyo fructose baan isku xidhnay oo same molecular formula leh laakiin structural formula kala duwan aan isku xidhnay glucose waa 6 carbon 2 ton tan waa lamid markaan isku xidhnay waxa sameysmaysa sonkorada sucrose and oo ka sameysmaysa condensation reaction ka ka hore isku xidhmayaan falgalka hore waxaan bixinaa condensation sucrose
sugrose waa sonkorta inta badan sonkortana rabno sonkortana cuntada ku darsano inagu table sugar baa sonkortana caadiga miisaska ino taala ayaa sucrose. Sucrose waxay ku soo waxay ku soo maysmata isku darka glucose iyo fructose balaas water biyo biyahaas halkay ka baxay waanaga tilmaano carbon ki carbon 4 ka dhabaya lix lix hadan ku daro 12 carbon minoxide 12 carbon iyo 12 hydrogen 12 hydrogen 14 noqon leeyahay 14 laban ka saar 12 soo baxaya lix lix hadan ku daro 12 hal oxygen tan uga saar marka halkaas 14 noqon leeyahay labadii kala wada halkana 12 noqon leeyahay oxygen tii wada tii sucrose hadii loo baahdo in la kala jibiyo war reaction kan aksigii soo biyo bihi ka baxan baa lagu daray labadana la isku daray falgalka dib waxa saaray glucose iyo galactose iyo fructose oo reaction ka waxaanu bixinayna hydrolysis marka hydrolysis waa reverse condensation aksigii ku yahay hadii water adan dib sucrose ma markan dheefshiido inoo ma soo cunta markan dheefsan karto markan dheefshiido hadii biyo lagu daro sucrose waxa kala burburaysa fructose iyo galactose dabarkii sameysmay isku xirmay uu kala go'ay uu kala jabay hadan glucose glucose ku xidno waxa sameey maltose iyo water maltose iyadu maxay tahay maltose waa green waa green waa green sugar waa sonkorta inta badan ku jirta green is green green ku waa midah talaga helo sonkorta laga helo een hadii la baahdo maltose in la kala jibiyo lagu daraya waxa uu kala jibi doonta glucose labada glucose laba glucose isku darsabay maltose bay soo saaraan hadii glucose galactose ku daro waxa soo saaraan lactose lactose plus water wa lactose iyo maxay tahay wa milk sugar milk sugar waa sonkorta caanaha ku jirta okay een halkaas baynu kaga baxayna hadan glucose fructose ku darno waa sucrose bayna sabaxday balaas water hadan laba glucose ku darno maltose ba samaysmatay hadan glucose galactose ku darno lactose ba samaysmatay iyo muhiim ah polysaccharides kuma nanna monosaccharides kan ka baxnay polysaccharides ku iyagu maxay yihiin iyagu carbohydrate ku waa waaweyn oo polymer hadii la sheegayo polymer macnaheedu waa large molecules large molecule oo molecule waaweyn large molecule ay yihiin iyagu marka la leeyahay large molecule macnaheedu waxa weyn waxa ka sameysmaan monosaccharides monomers monosaccharides ku xidhan bay ka sameysmaan farabada way falgalka ay ku sameysmaan wuxuu noqon doonaa condensation reaction ki same ku sameysmeen disaccharides laakiin intaas waxa weyn kun bay gaaraan kumaan kun monosaccharides ku xidhmay ba sameeyna polysaccharide waxa ugu caansan polysaccharides ka waa 4 waliba 3 unba toos loo barta starch glycogen iyo cellulose soo kala waxaan raacayna chitin starch glycogen cellulose iyo chitin waxa la isku noqonayaa polysaccharide polysaccharide starch maxay tahay starch badan bay maqalay waa sonkorta markay dhirtu sonkor badan ay soo saarto glucose far badan soo saarto isku xidhmaan ay waa dhirta sameysa starch waa weyn food storage material of plants waxa uu dhirta sameeyaa waana keysadaan waa storage xididka ku keysta caleemaha ku keysta hadhow tolo markuu baahato ayaa aadna la kala jibinayaa sameysan ka starch ku sameysan to condensation kala jibinteeduna waa reverse reaction ka yimid hydrolysis ku kala jibisa glycogen waa sonkorta ay keenayaan animal cells oo inuu tala inuu sonkorta cunno markay farabadato waxa lagu keydiyaa beerka lagu keydiyaa sonkorta farabadan la glycogen glue animals ku ay keydiyaan ayaan bixina glycogen marka iyagu waa storage food storage tan waa food storage tan waa food storage waa cunto waa keysan hadho marka loo baahdo cunto aan baa loo adeegsanay cellulose chitin iyagu maaha iyagu sonkor keysan ama food lagu matalo iyagu waa structure oo iyagu qaab dhismeed bay ay noqonayaan sad labankaas guriga uu yahay kale qaab dhismeed buu yahay balance oo cellulose waxa ka samaysan in xasuun kala mooyaan cell wall ka cell wall ku wuxuu ka samaysan yahay waa cellulose oo walaxdu ka samaysan yahay iyadu maaha markaas sonkor kaysa balance cells kuma lagaa laakiin waa iyagu waa structure kuna food storage laakiin food storage ko sonkorta cuntada kaysa waa starch tan iyo structure buu qaabilsan chitin iyadu waa structure role in exoskeleton exoskeleton marka la leenahay insects ka xasharaad ama cayayaanka qalfoofkooda dibadda xiga ayaa ka samaysan chitin laakiin waa polysaccharide waa polysaccharide way waxaan u gudagalaynaa balse ay u sameysan yihiin saddexdaas saddexdan aan eegna say u kala sameysan yihiin polysaccharides soo dabarta astaamahoodu maxay yihiin horta halkaa waxaan ka soo boodnaa astaanta dhaasigra dhaasigra wax waxay astaamaha la wadaagtaa monosaccharide
oo monosaccharide maxaa kamid ah waa soluble magacyadoodu waxay ku dhamaadaan aws waxaa kamid ah sucrose maltose lactose kuwaas ama disaccharides they are soluble in water waa sweet sugars waa sonkor macaan tusaale sucrose waa inaynu sonkortan cunnaba waxaas kamid ah marka disaccharide-ku propertiesku waxa noqon doonta monosaccharide laakiin polysaccharide iyagu ka duwan polysaccharide-ku astaamadu waxa kamid ah they are not sugars iyagu sonkorba laguma tilmaamo xitaa markay keesan yihiin they are insoluble in water biyahana kuma milma xagga kuwii hore monosaccharide-ka disaccharide-ku ay sonkor ka ahayn biyahana kuma milma starch waa nooga horeysa starch baynu gudagelaynaa midmid baynu sheegaynaa kuwan afartamayn midmid u gudagelaynaa starch is found in fruits starch waxa ku jirta horta marka hodoba midhaha geedaha oo cunto waa aniga energy ka helnaba midhahan cunna energy ka helnaba starch baa isticmaala greens midhaha ay ku jirtaa fruits ko midhaha greens waa kuwan kropka sal galeyd oo kale kuwan midhaha soo kale seedska inaniyaha seedskooda seedska oo kale waa meelaha geedka ka jirto marka haddana nimada starch waxay ka samaysan tahay dawaan garanna waxay ka samaysan tahay monosaccharides fara badan isku xidhmay laakiin qaabku uu samaysan tahay laba shay isku dhigay ka samaysan tahay waa mixture of two substances laba shay waxay ka yihiin amylose iyo amylopectin ayaa la kala labaduba waa glucose laakiin magacyo kala duwan bay leedahay haddii la dhaho amylose waa glucose fara badan oo isku xidhan saalkaana ku tilmaamay glucose in qaab yar ku samaynaysa yahay amylose waxa ka samaysan tahay waa long chain waa silsilad dheer oo glucose ah oo unbranched marka leenahay aan faracay hareeraha ka samaynay laama ka samaynay glucosaas waxay isugu xidhantay 1.4 linkage 1.4 waa maxay waa kaarboonkii koowaad iyo ka kale halkii double ka samaysmay oo isaga xidhan glycosidka bonka marka silsilad dheer long chain unbranched ah oo glucose isku xidhmata 1.4 isku xidhantay aad isku xidhan amylose starch mar qayb dheer baa jirta saas isku xidhan oo glucose amylopectin-ku waxay kala duwan tahay waa branch halka tii hore aan nidhaan branch tan iyo branch laama ay samaysa waa short chain halka tii hore aan nidhaan waa long chain way marka glucose isku xidhmata 1.4 oo ta silsilada samaynaysa branches waxay ka samaysmaan 1.6 oo kaarboonka koowaad iyo kaarboonka lixaad marka imka halkan waxaan ku tilmaanay silsiladan iyadoo gaaban oo yar oo laakiin hareeraha ka samaynaysa qaar kale kaga xidhmayan hareeraha qaar kale kaga xidhmayan xagga tooska waxay iska xidhmayan 1.4 halkaa dhinacyada waxay ka samaysaysa waa 1.6 oo macnaheedu waa kii koowaad iyo kan kale ku xidhmay lixaad kaarboonka lixaad baa isku xidhmaya kaarboonka lixaad waa kii xagga sare maray iyo ka kaago koowaad ay isku xidhmaya silsiladan tooskana waa 1.4 tan hareerta baxaysana waa 1.6 branch ka samaynaya laakiin kuwan iyadu waa 1.4 linkage 1.4 saas isu fahmi karta way glycogen marka starch waa isku darka amylose iyo amylopectin oo isku daray bay ka samaysan tahay silsilad gaaban iyo silsilad dheer mid hare faraay samaynaysa mid aan faraay samaynay glycogen iyadu maxay starch kaga duwan tahay marka starch markaa waxaad xasanaysaa waa ta cuntada keydiso dhirtu ayaa qaabka u samaysa glycogen waa cuntada waa sonkorta jirkiinu kaydiyo waa sonkoray baan dhigana iyadu waxaa la dhahdaa iyadu glucose fara badan isku xidhan bay ka samaysa laakiin waa more branched than amylopectin amylopectin intay kasii faracay badanta oo tana faracyada samaynaysa taas kasii laama badan laakiin faracyadaasna 1.6 linkage kuga samaysmaya waxaana laga helaa glycogen waxaa laga helaa in our liver cells unugyada beerka sonkor kasta in cuno marka nagu farabadan beerka lagu keenay kadibna qaar kaas isku xidhmaan soo kale muruqyadeena waxaana qaabilsan they store energy sidii lamid store starch tamar bay keydiyaan labada hore waa food storage material oo tamar bay keydiyaan waa keydiyaan marka iyagu way ka faracay badan tahay bacteria cellulose hadaan u nimaadno cellulose iyadoo tii structure ka samaynaysa iyadoo fer rich polysaccharide rich marka leena waa adag tahay waa hard iyadu aad bay adag tahay waxaana laakiin iyadu ka samaysan tahay beta glucose polymer marka leenahay waa molecule fara badan beta glucose beta haddaad xasusto carbonka hydroxide xagga soo xigay anigana nadi hydroxide on carbon one is above the ring xagga soo xigay kuwa hore alpha ring alpha glucose baa samaynaya oo glycogen iyo starch labada waxaa samaynaya alpha glucose ku xidhmay tan laakiin beta samaysa marka haddii uu diisa loo samaxay ka samaysto beta glucose isku xidhan labada hore xagga starch iyo glycogen ay ka samayn marka beta waa tan richard ka soo dhigaysa si aad keenaysa beta dana haddii aad asha ka hor la socoto hydroxide ku waynu xagga sare ka soo ka xigo oo isku xidhan bay ka samaysan oo polymer ah waxaan qaabaysan structure rule oo cell wall ka ay ka samaysan balance cell wall ka ay ka samaysan
chitin hadaan u nimaadno chitin kisa waxaan aray isagu inta badan aan ma istaa ci gaalka chinisa loo soo maraga laakiin chitin iyadu waxa ka sameysan exoskeleton ka insectska xashraad madama iyadu aan ahay mid ah mina si gudgud laakiin in insectska xashraad kooda ka sameysan bolosakar halka ka mid tahay umar halka waxaan ku dhameystiray carbohydrateska maanta waxaan dhiganay disaccharide iyo polysaccharide marka horena waxaan dhiganay waxaan dhiganay monosaccharide iyo carbohydrateska waxa ugu horeeya maanta waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysato halkaas ay ku joojin meesha.